wasaaradda hawlaha guud dhulka la cunayo koobay ka tahay runta marka laga hadlayo maayarkii hore magaala ganacsiyeedka wajahale xaashim maxamuud cabdi oo wareysiga gaarasiye telefishinka saab ayaa waxa uu ka hadlay wada dhex marta magaalada wajahale oo uu sheegay in laga yareeyay cabirkii markii hore u qorsheeyeen wadadaasi mas'uuliyiinta dawladda hoose iyo wasaaradda hawlaha guud ayaa waxa uu ku eedeeyay in ay dana gaar ah ka leeyihiin yareynta cabirka wadadaasi بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هدام ودادا سي وحكا تاتابانو هرتوا ودادا كلية ايه مقالة دولاد هاي وودل عبر كيدو يهي اللحدن او ميشا كلية ايه بابور استاقي كرا بابور توا وين ايه ترين لياشا ايتوبيا هل كامو يانا ميل كلو استاقي كرا مجرتو مدى كالي لسما ياشا هل قاسي قصو غامو حاكمي دا dowladda hoose aanu ka sameeyna waxa kamida debdemiska waxa kamida guriga martida waxa kamida biyaha waxa kamida bakhaaro fara badan meesha ka ah de dhul fara badan ba meeshaas ka dhisan hargeysa weyn ognahay wada 500 jirta mid laba 500 jirta de wax loo cuno wadada 60 ka ah aanu intaa ku soo dagaalamaynay mar intan barmay soo gaadheen haddana aan ku dagaalamin oo aan ka reebin Sultan Cabdiraxmaan iyo niman kale oo fara badan oo mas'uuliyiin baa ka mid ahaa ragii ku dagaalamay wadadaas in lixdan ka ahaato waa ayaan darro maanta in la yiraahdo wadadii waa la yareynayaa wadadaasi waa wada muddo aad u dheer soo jiri jirtay oo aan dee wax iminka bilaabmaya ayna ahayn waxa jirta wadadaasi waxa ku jira biyihii magaalada la gariyay way ku jiraan waxa ku jira cable-kii ayaa ku jira waxa kale oo jira beeraha waa la durkinayaa la leeyahay rag fara badan oo beeraha iibiya baa jira baritoole raggii jagoodoodu ku soo jeeday waa la isku qabsanay inkasta oo dee wax iminka la fuliyay ayna jirin oo meesha dee hadal hayn unay tahay mas-uuliyiinta ay khusayso waxaan odhan lahaa arrintaasi aada looga taxadiro waddankuna wuxuu ku fiican yahay had iyo jeeraale guriga waxa ka qiimo badan wadada maanta Hargeysa meel kasta oo aad martid wadadeeduna ciriirtaa wadigo wadooyinku way ka qiimo badan yihiin guriga saa daraaddeed waxaan odhan lahaa war wadada in la ballaadhiyo mooyaane wadooyinka waa la cunayaa la leeyahay la daayo oo taariikhda idin galiya la daayo oran lahaa waxa sheegtay wadaasi in tacab badan idin galay barbilowgeedii hore adigii mas'uuliyiin kale haddana waxa had ka dhawaajisay in wadadaasi la yareynayo oo cabirkii markii hore ay had laga yareynayo oo maamulkan idin ka dambeeyay ayaa yareynaya yaa arrinkaasi aad ku eedeynaysaan waxa la ii sheegay in la mariyo cagaf qolka alaqaabtaasi dee cilad fara badan bay keeni kartaa wuxuu wacad yahay way noqonaysaa markaa moogta laakiin dee wadada markaan anagu samaynaynay annaga laftigayga hunguri waa lana geliyey shagooyin qaata waa lana yidhi laakiinse inay ka muhiimsan tahay wax kasta oo lagu siiyo wadadaas inay ka muhiimsan tahay anagu aaminsanayn ananu diidnay maantana in inta wax yar loo lulo in wadadii la yareeyo waa ayaan daran leenahay mudan haddii halkaan hal su'aal ka weydiiyo waxa sheegtay wadadaasi in la yareynayo oo aad ku eedeynay sidii imika maamulkan cusub ee xilka kaa laga wareegay arrinkaasi ma kala hadashay maadaama adigu ahayd maayarkii hore degmada wajahale oo tacabnay kaa gashay arrinkaa ma kala hadashay baaritaan ma ku samaysay in arrinkaas jiro horta kalamaan hadal laakiin maamulku kaliya ma ahan maqlay wasaaradda hawlaha guud laftigeeda ku jirta la yidhaahdo tababalaynka iyo wax noocaas ayaa laga sheegtay mid kalena waan kuu sheegayaa wasaaradda hawlaha guud dhulka la cunayo koobay ka tahay runta marka laga hadlayo markii anigu aan joogay ee tababalaynka wajahale la sameynayay waxa dhacday wada ay meel intay ka duween meel ku duween iyagoo dan kale awgeed maxay ahayd dantay kala ahayn dantay kala ahayn waa taa ay ku duween runtii hadduuna qofku dan ka lahayn meeshii wadada ahayd baabanu tusaynaa un leenahay halkaasaa wada ahay inuu yidhaah halkanaan marinaya wax caqligal ah
مدن هدي أي وددا أي يجو أركان إن هالك هالسكوها بانتهاي ميانس لما رين كرنا مسوي وحفر سموين كلا أركان ترى هذا تو حويان هرت وح ماشى لما رينا والله بتشو جو سكوت ما لنا وضعهيت ما لنا وقول سيسانو قفلية وأنا اللي سكوها استوى ماشو ماشى وددا ألف تيجي ده عنن أنت شرق على ده كبحي وشيجني أنا ماشى سوى وضن لها هل كي أنت اللي جدوا ملك للمري arintii markii aanu murar far badan dhaxmaray oo waliba ay qolada hawlaha guud ka hadleen media oo yiraahdeen maayirkii baanu shaqadii ka qaban karnaa nahaayadii ugu dambeysay markay wasiiradii iyo hawlahi guud iyo cid kasta isku timid taydii bay noqotay cid walba way ogtahay arintaas xamsad al-hawrarka television ka saab hargeysa hadal او هدل او هدل او هدل او كهدل بشي او دن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان